warsaxaafadeedkan oo ka soo baxay xarunta madaxtooyada ee Somaliland oo nuqul ka mid ah soo gaaray xafiiska warqabadka ee telefishinka Ariel ayaa waxay u dhigneyd sidaadna madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo waxa uu maanta wareegtay madaxweynaha sumadeedu tahay jamhuuriyadda Somaliland madaxtooyada wareegtay madaxweynaha Konto oo ku taariikhaysan bisha 9/2017 uu ku dhaqan geliyay saddexdan arrimood rebanaanta u adeegsiga hantida qaranka ololaha xisbiyada isticmaalka warbaahinta dawladda iyo fagaarayaasha waqtiyada ololaha doorashada gacansiinta komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland ujeedo wareegta madaxweyne rebanaanta u adeegsiga hantida qaranka ololaha xisbiyada ku socota golaha wasiirada jamhuuriyadda Somaliland ku socota gudoomiyasha gobolada jamhuuriyadda Somaliland ku socota gudoomiyasha degmooyinka jamhuuriyadda Somaliland ku socota madaxda hay'adaha dawladda ee madaxa banaan oo komishanka doorashooyinka qaranka mudanayaal sida aynu wada ognahay waxaa dalka ku soo foolay doorashada madaxtooyada oo u qorsheysan 13 November 2017 sidaas darteed waxaa reeban in hantida qaranka nooc kasto ay tahay loo adeegsado ololaha doorashada ee asxaabta qaranku ay ku loolamayaan waxaa kale oo reeban in shaqaalaha dawladda saraakiisha iyo xubnaha ciidamada ee kala duwani ay galaan ololaha doorashada ee saddexda xisbi qaran waxaan rajaynayaa in amarkaasi uu sidiisa u fulo cid kasta oo baal martana waxa laga qaadi doonaa tallaabo ku habboon oo sharciga waafaqsan ujeedo wareegta madaxweyne isticmaalka warbaahinta dawladda iyo fagaarayaasha waqtiga ololaha doorashada ku socota wasiirka warfaafinta Somaliland ku socota gudoomiyasha gobolada iyo degmooyinka oo komishanka doorashooyinka oo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha mudanayaal sida aynu wada ognahay waxaa dalka ku soo foolay doorashada madaxtooyada oo ku mudaysan 13 November 2017 sidaas darteed aniga oo ka duulaya qodobka 26aad ee xeer lambar 20 qodobka 2aad ee 2015 iyo xeerka habdhaqanka ee xisbiyada oo ina farayay in xisbiyada qaranku u sinaadaan muddada ololaha doorashada isticmaalka warbaahinta dawladda iyo fagaarayaasha khayriyada waxaan idin farayaa idinkuna adkeynayaa in loo sinaado muddada baahinta hawo ku jirida ee idaacadda raadiyo Hargeysa iyo telefishinka qaranka wargeyska dawladda isla markaasina si isku mid ah loo adeegsado fagaarayaasha khayriyada ee gobolada iyo degmooyinka dalka waxaan mar labaad idin farayaa in aad dhaqan gelisaan shaxda qoondaynta ololaha ay saddexda xisbi qaran iyo siidaynta barnaamijyada ololaha doorashada ee ay soo saarayaan komishanka doorashooyinka si loo helo in ay dalka ka qabsanto doorasho xor iyo xalaal ah oo loo siman yahay ujeedo wareegta madaxweyne gacansiin komishanka doorashooyinka qaranka ku socota golaha wasiirada jamhuuriyadda Somaliland ku socota gudoomiyasha gobolada iyo xarumahooda ku socota taliyaasha ciidamada xarumahooda ku socota gudoomiyasha degmooyinka jamhuuriyadda Somaliland ku socota madaxda hay'adaha madaxa banaan mudanayaal sida aynu wada ognahay waxaa dalka ku soo foolay doorashada madaxtooyada oo u qorsheysan 13 November 2017 sidaas darteed idinka oo gudanaya waajibaadka iyo mas-uuliyadda aad qaranka u haysaan waxaa la idin farayaa inaad gacan siisaan komishanka doorashooyinka qaranka gudashada waajibaadka qaranka ee ku aadan qabsoomida doorashada madaxtooyada idinka oo raacaya shuruucda iyo xeerarka dalka u dejisan waxaan mar labaad idinku adkeynayaa inaad gacan buuxda siisaan komishanka heerkiisa kala duwan ee qaranka gobolka iyo degmooyinka goob kasta kana digtoonaataan wax kasta oo u muuqan kara fargelin una diyaarisaan goobaha ay u baahan yihiin sida dugsiyada xanaanooyinka goobaha dawladda ay u baahan yihiin gudoomiyasha gobolada iyo taliyaasha ciidamada qaranka waxaan si gaar ah loo farayaa in ay ka gacan siiyaan komishanka heer gobol heer degmo iyo heer goobeedba howlaha nabadgelyada iyo xasilinta amniga muddada doorashadu socoto kahor iyo kadibba iyaga oo ahmiyad weyn iska saaraya arrimaha keeni karaya nabadgelyo darrada allah mahadle waa saxaafadeedkan oo luuqad adag ku qornaa isla markaasna ka soo baxay madaxtooyada Somaliland waxaa ku saxeynaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland xuseen aadan ciga xuseen deyr sakariya sudeysi telefishinka Ariel xarunta warqabadka ee magaalada Hargeysa.